degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaalad macluul ah ku jirtay muddo dhowr 2 bilood ah ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa dib u soo laabasho dhanka ganacsiga ah oo ay wadaan ganacsatada degmada. Waxaa in muddo ah go'doonsanaa degmada iyadoo dhanka dhulka aysan ka galaynin wax raashin ah. Dadka degmada ayaa cabashooyin kala duwan u gudbiyey, taasi oo ay u direen madaxda dowladda Soomaaliya kan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi gaaray diyaarado sida shixnada gargaarka oo loo qaybiyey dadka halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha guddiga ganacsiga degmada Xudur ayaa ka warbixiyey siduu hadda yahay xaalka ganacsi ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Anti weli go'doonkii hor laylanka kiyo hayo, macnaha go'doonkii ku jira markan dhabtaha tanka doorano ee dadku walwalkan ka haysta waleeta xilligii roobkii la galohay magaaladii walraashin ayaa la male roob xilligii roobka la gal hadana soonkii ha kiiga walraashin ayaa la male dawladda dhexe iyo dawladda Koonfur Galbeed muddo hanin gurmadan madaxweena lafta garan ee dadaal aan suubi gurmadaha suubi wali basheenay baawrto kolonye muddo hata halbal ada 4 bir 4 bir lukruug baawrti kolonyada haayti ilaa hadda wali taale xudura taal darawaliinta ku dhumadeen darawal malan haay kirishbooy ma in haay ilaa lanki darawalka haay baawr ku sheeni hoob 3 bir roogay 4 bir roogay macnaha roogu way bilid baawrti kolonyada wali bilidkaas aan la taal raashinka mid kolonyada la sheenay 4.5 konton ahay hadda geeka haafki sokor ee $60 loorki sokor ee loorki bure $60 saasataana lanki $60 haay sidooba ma ka helaw marka su'aalo meel teegan wali ataa ganacsatada degmada Xudur iyo shacabkan degmada Xudur iyo dadkan danyarta ee degmada Xudur intii handha gaar ah lahaa si geer mudaharaada suubiyan eeda banaan baxayaan suubiyan walhan gurmad laakiin mid kasta banaan bax leh meeka gurmad kor mid kasta meel raayis suu banaan bax leh meeka gurmad kor laakiin dhabka geeka Xudur yaal wali ku doorinya dhabki geer lahan gurmad mid geer lahan gudmada ay raashinka bal helay geeka raashinki ma leh un qabateen kale la ka dari meel kasta la hata baadidi oo xudurtu meeshan kilometer injarti 20 kilometer injarti raashinka lindidi horti baadidi baa wal raashin aan koy jaran markan dhabaato xog leeyo gobolka ku jirta meeli mudaharaadka geerad iyo qaylanaanta iyo ku suubiyaan geeka ku doranta wali baa in sheegane intii gobolkan dhabaatadan taal wal ku bedela heer hata dad badan oo wali baa argoha iyalsho dirsadohay bay dhowe hak Soomaali leey xamar hak Soomaali leey heer madan beledkiiba madan maamulka leh askeero deeras hadii siyaada hadii aad walba lug bedel lan walba ku baha meel shaq Soomaa kor hak Soomaa meel isum deer kor deere ilaan qaylan aan suubini meel kasti war deersini jaalida deersini koofurga diyaarada wala neegshan haani dayuruddi hata leedan wal kale ilaahay abuuree yaal male hata qorsho hata beledkiin hoob lan suubi fadi qariska diyaarada siin ku biyaan isigna horkii hasaarad xataa wala isbedel fadhi gobolkan meeli dhibaatadii shalmay geerad haay hadda ku doorinyi waliba ku codsadaane intii fiir gaar ee lanweel dhal baawurtan sidii ka baha fadhi sidii intii roobkan lindeerna soona lindeerna dadkan deegaankan wal ka hel fadan intii la ka dadaal sagal siman raadiyaha iyo telefishinka city Jowhar.